Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan man wede wede salam ashab tu melol bay jogtan man tu muqal kan waxnu qadil doona su'aal ka timid mid kamid ah ashab tu ku xirin janal kan zimik is perfecti su'aashan waxay tahay sidatan saaxib waxan ku weydiinayaa sida sawirada dharka loogu bedelo taasoo macnaheedu tahay haddii aad wadato fanaanad iyo waxyaabaha lamidka ah isla markaana aad jeclaan lahayd in aad sawirkaaga suud iyo waxyaabaha lamidka aad u saaran lahayd sida dujeedo sawirkan markii soo ruuxu ahay sidatan kadib markaan aan suud aan saarnay wuxuu noqday sidatan marka waa hab fudud ayaa loo sameeyaa marka aan ku tusiyo daawasho wanaagsan labada sawir aan ku baraatikayn doonana waxaa idin soo dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka ayaa idin soo dhigi doonaa marka hore waxaan leenahay file kadib waxaan leenahay open kadib sidaad u jeedo waxaan rabnaa in labadan sawir aan ku baraatikayno ayaan rabnaa marka labadan sawir ayaan soo select gareysanaynaa kadib waxaan leenahay open marka hadda wuxuu inoo sameynayaa laba tab ayuu inoo sameynayaa marka hore waxaan rabnaa in sawirkan aan qoorta aan kasoo yara qaadno kadibna aan inta aan keenno ayaan rabaa marka hore waxaan sameynaynaa sawirkan ayaan qaybta aan ka rabno inaan soo qaadano ayaan select saaranaynaa marka qaybta aan rabno waa qaybta qoorta keliya ayaan rabnaa marka select ayaan saaranaynaa marka hore waa inaad tagtaa quick selectionka waa inaad tagtaa kadibna select sidaas aad ku saarataa xoogaar sidaan ayaa u saaraysaa xoogaar zoom soo dheh selectay markaad sidan aad u saarato kadib waxaad sameynaysaa waxaad keyboardka aad ka qabanaysaa control c ayaad leedahay waa koobi garaysatay marka waxaad tagaysaa taabka kale ayaad furaysaa markaan taabkan kale aad furto waxaad leedahay control v ayaad leedahay basti marka basti ayaad ku soo dhaaxday kadib marka waxaan sameynaynaa sawirkan scalekiisa ayaan yareynaynaa sawirkan markaan scalekiisa aan yareyno kadib waxaan la simaynaa qoorta qofka kale ayaan la simaynaa markaan sidaan amal aan sameyno mar walba waa inaad isticmaashaa zoomin waayo zoomin wax badan ayay kaa caawinaysaa marka sidaad u jeedo marka qoortan qofka kale waxaa ku jiro rotation ayaa ku jiro marka midkan waa inaa rotation yar aan ku darnaa marka si aan ugu darno markii move toolka aad xulato kadibna geeska markaad kasoo marto waxaad arkaysaa calaamad icon wareegsan oo rotation ayaad arkaysaa marka rotationka ayaa dhanka liftiga ayaad usii yara jiidaysaa marka rotation sidaan oo kale aad sameyso kadib waxaad tegaysaa dhanka layerska ayaad tegaysaa kadibna opacityga ayaad yareynaysaa opacityga iska yarey marka waxaa la simaysaa qofka waxaad la simaysaa dhegaha waa inaad dhegaha aad ku aadisaa afka iyo sanka intaba adigu waa inaad intaba aad isku aadisaa xoogaa yar aan soo yaryareyno kadib markaas sidaan aad isku aadiso kadib opacityga ayaad soo yara weynaynaysaa markaad soo yara weynayso kadib waxaad sameynaysaa layerkan ayaa waxaad ku daraysaa maskin ayaad ku daraysaa layerka sawirka qoorta keliya marka waxaad tegaysaa layer mask ayaad leedahay marka maskiga aad ku darto kadibna opacityga kasoo yaray marka opacity aad soo yarayso kadibna zoomin ayaad soo leedahay marka qaybtan kale jirka banaanka soo taala ayaad remove garaynaysaa marka hore waxaad tegaysaa brush toolka markaad brush toolka aad tagto ugu horeyn waa inaad iska fiirisaa inay ku dooran tahay foreground colorka inay ku dooran tahay black halkana inuu ku dooran yahay layer maskiga waa inuu ku dooran yahay ma ahan inuu kan ku dooran yahay waa inuu ku dooran yahay layer maskiga kadib waa soo yara remove garaynaysaa iska fiiri softwarena inuu ku dooran yahay brushtana inuu ku dooran yahay softwar roundi inuu ku dooran yahay kadib waa soo yara tirtiraysaa geesahan ayaad kasoo tirtiraysaa brush toolkana dooro qaybta jirka banaanka taali markaad remove garayso kadib dhanka opacityga ayaad tegaysaa kadibna opacityga ayaad soo yara weynaynaysaa marka sidaad u jeedo sawirkan waxaa la arkayaa qofka kale ayaa la arkayaa marka qofkan kale ayaan remove garaynaynaa marka sidaan urmuruf garayno marka hore layerkan koobi inoogu samey waxaan leenahay layerkaasi control j ayaan leenahay kadib midkan visible layerkiisa iska soo yara xer markaad xerto kadib waxaad tegaysaa clone stamp tool ayaad tegaysaa markaad tagto waa soo yara dhaweysanaysaa marka ugu horeysa iska fiiri inay ku dooran tahay backgroundka hadda aad koobi garaysay kadib marka waxaad samaynaysaa clone stamp toolka markaad doorato adigoo altiga haya ayaa meeshan koobi kasoo qaadanaysaa kadib click ayaad ku siinaysaa kadib sidaas ayaad usoo tirtiraysaa qeyb walbo sidaan ayaad usoo tirtiraysaa marka mar walba hadduu kaa dhammaado clone stamp toolka keliya alt ayaad qabanaysaa kadib meesha backgroundka oo nadiifkaya ayaad kelig ku siinaysaa kadib sidaas ayaad u tirtiraysaa right click ayaan dhihinaa kadib waxaan dooranaynaa hard rounding ayaad dooranaynaa marka sidaad u jeedo hadda sawirkan waxaa loo moodaa in qoortaba asaga uu saaran yahay
kadib markaa waxa sameeyneysa meelahan geesahan sidee ayad u balance gareeyneysa sida jidheedu meeshan waxa ku jiro edges kiisa ma wanaagsan marka waxa ku jiro xoogaa yar meelahan laga soo remove gareey ayaa ku jiro marka asaga ayaa dooraneysa kadibna layer maskiga ayaa dooraneysa kadibna brush toolka ayaa tagaysa marka brush toolka aad tagto marka kaliya adiga waxaad remove gareeyneysa geesahan ayaad remove gareeyneysa brush toolka ha ku doornaado kadibna meeshan iska fiiri in backgroundka uu ku soo horeeyo black ayaa sidaas u soo yar tirtir aan marka aad sidaad u jeedo meeshan xoogaa yar backgroundka aan in meeshan wax laga remove gareey sidaan waa la dareemayaa marka waxaad sameeyneysaa backgroundka midka koobi aad ka qaadato ayaa tagaysaa kadibna colon stamp tool ayaad ku laabaneysaa kadib right click aad leedahay kadibna software round ayaad dooraneysaa kadib meelahan ayaad ku soo yara tirtiraysaa kadib marka sidaad u jeedo meeshan xoogaa yar waxaa ku jiro in qofka jirkiisa kale uu ka soo muuqdo kaliya waxaad sameeyneysaa ka hor waxaad tagaysaa blur tool markaad furto waxaad dooraneysaa smudge tool ayaad dooraneysaa kadib waxaad sameeyneysaa layerkan koobiga aad ka qaadatay ayaad soo dooraysaa kadib inta ayaad usoo yara jiidaysaa qaybtan kalena waad imaaneysaa inta ayaad usoo yara jiidaysaa kadib marka waxaad sameeyneysaa xoogaa yar sawirka qoorta waxaa ku jiro xoogaa yar inuu banaanka soo baxsan yahay waa la dareemayaa kadib asaga ayaad dooraneysaa kadib layer maskigiisa ayaad dooraneysaa kadib brush toolka ayaad dooraneysaa meeshan waa inuu kuu soo horeeyaa black color waa inuu kuu soo horeeyaa xoogaa yar meeshan aan kaga remove gareyno marka sidaad u jeedo hadda sawirkan waan balance gareynay hadda marka waxa inoo dhiman in sawirkan aan color balance aan u sameyno ugu horeyn marka sidaan u sameyno marka hore waxaan sameyneynaa layerkan iyo layerkan kale ayaan isku xirinaa marka hore si aan iskuugu xirno layerkan ugu hore waa noo selecti gareysan yahay layerka kale anagoo controlka hayna ayaan click ku siineynaa kadibna right click ayaan leynahay kadib margi layers ayaan leynahay sidaas ayaan iskuugu xirinay kadib waxaan tegaynaa filter kadib waxaan kasii xulinaynaa camera raw filter marka meeshan wuxuu ku sameynayaa color balance aad ku sameyneysaa xoogaar inta usoo yaro badi xoogaar soo celi kadibna tinka xoogaar ku yaro dar marka sidaad u jeedo hadda color balance sidaan ayaad u sameysay marka hadba sidaad adiga rabto ayaad u sameyneysaa fadlan hadda su-aashaada aan kaaga jawaabo videogan la garay lana wadaag asxaabtaada muuqaalkan si ay ugu faa'iidaystaan ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu